بسم الله الرحمن الرحيم. واحد نو سعودي types of functions كي نو سعودي حيث يكون يسوي نشرح صدح نوع من function كي هبي نري مهيم أمر فلوق لقيبي حق كلومينك لقاه one to one function بين سواق هذا أو objective function لقاه هذا subjective أو onto function لقاه بين قاضنة واحد قاضنة واحد لقاه هذا يا حسوس توري هذا لبدو يو صدر objective function أما واحد لقاه هذا one to one one to one cosmonauts waxaa jira saddex doodi marka waxay kula duwayeen wadiisii haddana idin yar xusuusiyana saddex man qays iga qornaya balad ee goliyada ee saddex man qays iga qornaya kale saddex man qays iga qornaya idinka magacyada siinaya marka waa ma yar yar dambe idinka magacyada ku qoray hala waxaan qornaya 1 iyo 2 iyo 3 baan haystaa halkana waxaan haystaa a iyo b iyo c iyo d baan hayaa yadoo halkan ayaa this corresponds and this corresponds this and this corresponds that baan raayay way hay kana waxa weeye aan leeyahay 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 3 baan leeyahay halka 4 baan ka leeyahay halka waxaan leeyahay 2 iyo 3 baan leeyahay 1 corresponds 2 3 corresponds 3 and 4 corresponds 3 baan leeyahay halkana ayaa wareeday waxaan leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 a iyo b iyo c 1 to 1 2 to b and 3 to c صدح دي النوع اللي انا كقرا صدح النوع اللي كره شيكه دوين ككود ما حتلاده كابل هذا او بخي ككود ما حتلاده فرت ميدل مين بكو بيغي اد ماركري بي اي وان كو ماركري بي اد كو بيغي اد ماركري بي ان كو بيغنت اي وان كان بيد ماركري بي تري كو بيغنت اي سيد ماركري بي تو كو بيغنت اي دي ذا سن وا سيد ماركا ماركا ماركي دومين كان اي كو دومين كان كان تيرنا وا 4 فرنش ما كان تيرنا وا 3 فرنش يي وخا قلبتي دومين كي سادرادد وا 1 تو 1 فانكشن ama huwa fagaaraga 1 2 1 function way ama objective function da and one objective function da kan kala isagna marka 2 corresponds to go and 3 corresponds hagaana kaga imaray 2 markii uu ku beegay 3 ga way de kon isagoo inuu soo dhigana 3 gu laba jeer buu ku beegan yahay 3 4 buu kala beegay wax soo xoro baaqi in ma jiro sadradad maxaynu leena marka wa onto function way wa onto function way haye kan kaal markay sagan wan koen markay bu tu sen ku beegan yahay ama xornana aad waa image ki hal image bilaahay bir image kan hal image bulo yahay en image kan hal bir image bulo yahay en bir image kan hal image bulo yahay be image kan hal image bulo yahay bir image kan wuxuu leeyahay hal image bulo yahay wana wax isla qaadanay domain bir image and condomin arachoni istor qadayde hadaba kani labadan baa isu geeyay wuxuu yiri karo adi wuxuu intan ka tanaasul saayid ka soo haras wax saayid soo dhima jiro wuxuu yiri adiga wax ka tanaasusha karo adiga wax ka tanaasusha and range kan labada kala duwan qaadanaya ka tanaasul isna uu ka tanaasul labadoodiba mideeyay maxaa la yiraahdaa marka on waxa la yiraahdaa on maxaa la 1 to 1 corresponds baan la 1 2 1 corresponds baalaydaada ama objective function baalaydaada wariyada intaasan xisiisada soo qaadanay wariyada xusuusiyay een waxaan bilaabnaa hadaba inta types of function ka on 1 to 1 function ka bilaabnaa marka ama waxa la yiraahdaa objective function ka objective function ka ama 1 to 1 function ka waxa la yiraahdaa waa marka horta element kasta uu ku beegan yahay milkiya laakiin ku domainka iyo domainka ay kala badanay ku domainka iyo mayda afun ku domainka iyo waxa kala badanay range ka marka oo ilmu tiska qaad badan waxba ku beegnay exam keenna saddex toban markii imtixaanayaasha tusaalayaashay in eegno waxa la leeyahay determine which function is 1 to 1 for the variable inaga maadaama 10 ka 1 to 1 ka dhiganayno keeba 1 to 1 bay awood saarna saddexda soo socda qodobada inuu eegnaa deewad garaa sambay la tahay qodobada bay inuu eegnaayno cuskana marka halka yar bay nagu filan ba solution ka kani waa aadi kana waa b kana waa c halka yar baa inuu filmo solution ka jira halka soo markay sanja magaalo dadka sanson ekay waxaan la yahay hadaba function kan u kaalay sheekh maxaan dhigana 1 to 1 function laba qodob ee ek mid walba oo mid ku beegnaa mid laba ku beegay lama oqola wala domain wala range lama oqola oo qodobkaas element iska maxaan leedahay ku jira een magaranaysa een xagga ku jira waayda qaar kamid ay way soo hor karaan baaqi noqon karaan waa kan ka leedahay.
تريغاسي وا ايميجكي هبل ايميج بلاي هي فور كان واخا ويان وا وا واخا وا واخا وا ايميجكي هبل ايميج بلاي هي 6 كان 5 كان اسو ميد واخا ما لها 6 كان هبل ايميج بلاي مثلا كل ميد بوك بيغني هي 5 بس انا وا باقي هي معنا انا مره وا 1 تو 1 فانكشن اما وا انجكت فانكشن بالمره واي هاي بيدون من النظام حشيخ البيدن كهذا يعني الأيك and واحد أكتان أيلو مركري بتوك بيجانت بيدو مركري يوم بيكو بيجانت هاي تريجا سيدني وحقه ما بيجنا بيدو مركري بيوم كوكو بيجانت هايوم إيدو مركري بيكو بيجانت هاي محل هذا يعني سي محل فور وان كان نمر كريم بيدو كبيغان ياهي تو كان نمر كريم بيدو كبيغان ياهي تي كان نمر كريم بيدو كبيغان ياهي فور كان نمر كريم بيدو كبيغان ياهي وارد عقبيان كدو مينكين نقونايا كدو مينك وا كو لابا صادح افر شان كدو مينك وا شان رينج كنا واي ميسا وا كو لابا الا كان رينج ما هي رينج كو حنا حكومه بنادم مبت صادح افر رينج كنا وا افر ما هي نمركا هدي كدو مينك كباتو range ka mid walbaana u midkiisa haysto function ka waxa la yiraahdaa 1 to 1 function baa waxa ma inaas order idi kara ka waxaan oranayaa markaysna waa 1 to 1 weeyaan 1 to 1 function baa la yiraahdaa habadeena caala u dambaysa baba kale ay oraade walaarta ka hagaa u tusay eedo mar waxa ku beegantahay een tooga eedo mar waxa ku beegantahay een toon mahawanka eedo mar waxa ku beegantahay tireega wanku markay u beedo ku beegayso toogu markay u ku beegay tireega tireegu markay u ku beegay waraada xaqiiq ka doonay wanto wan function ma in mid walba mid hayso oo wankani markay u eedo oo eedan saddexda wada haysta dad la waqoola Soomaad saddexda waxaan lahaa not 1 to 1 function ka dhigaysa not 1 to 1 haddii wuxuu yahay in sheegi doona insha Allah xisada xisadina wuxuu taabdi lahayd noo ogolaado laakiin imika ee waaqaan joogno waxaan dhanaan ma haa 1 to 1 function ka dhigayna 1 to 1 function ma ee qoon idin sharaxay labada kalabaad laakiin tusaaleyashoodii baan qaadanayna hadii la yiraahdo waxaan qaadanayna marka waxaan soo sharaxnay types of functionska 1 to 1 functionka oo injective la yiraahdo onto functionka oo surjective function la yiraahdo and when another 1 to 1 correspondences oo la yiraahdo bijective oo labadoodana la isku soo daray and marka waxaan si gaar ah tusaaleyaashayna uga qaadanay 1 to 1 function si gaar ah uga qaadanay de labada qodob mid in loo waanay mid kasta midkiisa haysta waa ko kudo meenka iyo range kan way ka bataa waa inta jibkiisu inta xisada xisada ay ku kulmi doonaan waa macal maxamed oo idin salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh